الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بس كده يسأل الله يدينه سأوردي نبغى عجيب ما شاء الله. الله هو الله ينصر. الحمد لله ولا ضيال وعلى سوء زيارة لي فبيضتك المسلمين تويني إذا زيارتان وإلهي دلتي أشكر وغضار وإلهي دلتي أشكر على رجيان ليتنا مع بين فريس ونبينا عليه الصلاة والسلام وحاول نوشا يا حديث القدسي وجبت محبتي للمتحابين فيه إلهي بالي كالدعيك يا أهو أجلبها إلهي هو أنه دلتي أشكر جعل هو أنه دراضة يسكر زيارنا يقو أنه دراضة هو فريسنا فكاينه كنا دار الله والله فريستان انا كنا الهي قلتي اني صبغني انت اجتماع عن كصغير قلي ارضي بدل عمر كان ارضي انا كامل امرك يا نوغ يمادين نظامك اجتماع اي نو شاغان ان اد ياد سي حد لا فاردد ماشي نوغ يمادين وحوض مرتان ايقونا اي نغو عدسدين اني صبغنو ايا الهي وحونا وافجيي ان انا كنا اني سو زيارانو زيارة سنة وإلهي قرتي إلهي نواكم هذا النايو قرآنك إلهي عز وجل سورة قرآنك أبوه الرئيس وصورة الفاتحة وحين كمل آبتا الحمد لله بكمل آبتا أهل الجنوه الجنة مركي قلانا أريق أبدا بيعرنا يعني هو الحمد لله أهل النار والنار تمر كي قلانا يكون واحد ورن دونان الحمد لله رب العالمين لا بد قل بساس ورن دونان مر كي بنك ديار وكل الرقابان إلى هاي القرآن كي نوش يقول فريق في الجنة وفريق في السعير لا بد قل واحد ورن دونان الحمد لله وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين أهل الجنة جنة إلهي وقد غير ذي سيف حمدنا يا أهل النار كنا عدل ذي إلهي بكم مهلنا يا آدم عليه السلام مركي لا بوري إلهي رمدي سوف أفوفي هذا الكوري نبي على تصوب حيوحوها أولي بصوتي لأنه وحوي لي الحمد لله إلهي ما جل وعلا مركا كوي يرحمك الله مركا الحمد لله رب العالمين إلهي أنا كحمدنا وياك أفضل الدعاء الحمد لله وأفضل الذكر لا إله إلا الله عليه الصلاة والسلام حيولي حس كلمة إله إلا الله وأدعو ربو حسوس إله وحاو فضل بدن ولا إله إلا الله دعو إله إلا بريو الله ويديسنا وحاو فضل بدن ونبي قولي الحمد لله إلا ليت نعمة الله يسطو لأن إله يقول حمد لنعمة راس خصوصا لأن هذا المشهد سقوط من ذي وحنا ولا وحفرت الجدار والمقول يهولين، وعشرين وثلاثين توم حيصدوا بدنتهم، عفوا الله وأني جبوا، لحاتين وأن نور ما يشتري يعني، سوينا قوم هذين ما هيلاهي، أضرب وأنا عمد، وأرب وأنا عمد، وعفمات وأنا عمد، وقف حنوسن وحمد بركة راي، وقف. أسكح ذاك حنوس النصر رافع لصدر ما ينصر رافع وفعل إن الطبيب كذلك من ذلك كلا يوحنا ولا سعك ما يعرفنا رجعنا نروح عنكم إما نفوس سعنا وإله نعبد ديس أكو حلل إنه ويا أبا يصور بنتي ونور كان ليه صور بعيد لعقبكم كومي كين ويدا يا أبا هانو كومي كين الإله يا أبا ديس تقتلني عقل جن إياه هي مارك ثاني عارك تذن هي هذا الكن هي لحات كن هي عظمات كن هي لا يرني مذن هي وقت كن ونعم إلى هاي كسي إن الله يقوم هذه صلاة دون يا وما بكم من نعمة فمن الله عليه وعلى نعمة الله يستان كوس وانتهم بإلى هاي لي إلى هاي حق سكاهات أرجع ونعم الله بين السي ما قال ونعم الله بين السي لا يرني مذن ونعم الله بين السي وأنا أفضل من عمضات القفك استمالك قيامها لويدين دون ابن النبي عليه الصلاة والسلام لا تزول قدم عبد حتى يسأل عن أربع وفي قيامها مركب بنك قيام الجوجيو أدو أهل الجنة هاي أدو أهل النار يا بنك قيام الرافي ما إلى أفضل من عمضات
cilmigiisa wuxuu ku soo dhammaystay baa la weydiin, cilmigi ilaahay baa wuxuu kaga caqal falay baa la weydiin, maalku halkuu ka soo galay halkuu ku bixiyey baa la weydiin, xooggiisii iyo dhalinyarnimadiisa wuxuu ku gawojiyey baa la weydiin buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Uma latus'alunna yowmaidin can annaciim, ilaahay nicamtiisa ma koobi karayno, laakiin nicmadahaasoo dhan haddaan la imano shukur iyo xamdi ilaahay wuxuu ballanqaadin nicmada inuu siyaadinaya. Bilxamdi taduumu nicam wabishukri tazaadu nicam, xamdiga nicmada ayaa ku daaimta. Xamdigu waa shukriga carabka weeyaan, shukriguna waxa weeyaan waa nicmada ilaahay ku siiyey oo ilaahay daacadiisa aad u adeegsato. Aragii baa ilaahay ku siiyey, dee araggaaga ilaahay ha ku caasin. Maqalku waa nicmad, ee maqalka ilaahay ha ku caasin. Dhalinyarnimadu waa nicmad, ee dhalinyarnimadaada ilaahay ha ku caasin. Waqtigu waa nicmad, waqtigaaga ilaahay ha ku caasin. Dhaqaaluhu waa nicmad, dhaqaalahaaga ilaahay ha ku caasin. Xoogu waa nicmad, xoogaaga ilaahay ha ku caasin. Haduu qofku nicmada ilaahay uu siiyey uu ilaahay ku shukriyo uu daacadda ilaahay u adeegsaday, ilaahay wuxuu ballan qaaday la inshakartum la aziidannakum, haddaad shukridaan baa ilaahay aniguna nicmada waa lahiin biirin. Kulligeedna biiran waa jecelnahay sooma, yaa in la biiriyo sooma jecli nicmada. Nicmada ilaahay wuxuu ku biiranayaa, shardiga ilaahay ku biiranaya waa maxay? In dadku ay noqdaan shaakiriin. Shaakirkuna waa kee? Waa qofka jawaarixdiisa u adeegsanaya ilaahay daacaddiisa, waqtigiisa u adeegsanaya ilaahay daacaddiisa, dhaqdhexaadkiisa u adeegsanaya ilaahay daacaddiisa, dhaqaalihiisa u adeegsanaya ilaahay daacaddiisa, dhalinyarnimadiisa u adeegsanaya ilaahay daacaddiisa. Hadduu qofku nicmada ilaahay uu siiyey uu macsiyo u adeegsado, ma noqonaya qofkaasi shaakira, bal kaafir buu noqonaya. Inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Dadka adduunyada ku noolna waa labada weeyaan, qola shaakiriin oo ilaahay ku shukriyeyso, muslimiin oo hoggaansan oo ilaahay 24 saaca adeecayso, qofaqayso, raalli gelinaysa, iyo dad nicmada ilaahay siiyey daboolaya oo aasaya, bal weliba nicamta ilaahay u adeegsanaya maaragtaana cisyaan u adeegsanaya. Sidaa darteed walaalayaal, waxa ilaahay uu nicmada nagu deeqayna, nicmada ugu weyn waa islaamnimada weeyaan, alislaam. Muslimiin baa ilaahay naga dhigay, sidaa shahaadanaya oo laa ilaaha ila allah muxamed rasuulullah sal allahu alayhi wasalam. Haduu qofku nicmada haystana wax walba u haystaa, hadday nicmadaasi ay ka maqan tahay ma haysta qofkaas. Xiriirka ilaahay iyo bini aadamka u dhexeeya waa islaamnimada. Haddaan xiriirka haysano wax walba waan haysanaa, haddii xiriirkaasi nolosheena uu ka maqan yahayna waxba ma haysano. Bini-aadamkan ilaahay kuma qiimeeyo hantida ay haystaan intay la-eg tahay, aqoonta ay leeyihiin intay la-eg tahay, materiyeelka ay haystaan inta uu la-eg yahay, dadka ay ka dhasheen badida ay leeyihiin, ilaahay bini-aadamka waxaa kuma qiimeeyo. Bani aadamka ilaahay wuxuu ku qiimeeyaa walaalayaal, waa diin buu ku qiimeeyaa. Inna akramakum cinda allaahi atqaakum baa ilaahay. Kiinaynigu alla ka cabsi badan unbaa ilaahay agtiisa inaygu karaamo badan. Laga yaabaa bini aadamku maanta inay bini aadamka ku qiimeeyaan waxyaabahan adduunyada dhadhalaalka, dhadhalaalkan adduunyada maanta adduunyaa u dadaalnay oo dhalaar iyo habeen adduunyaa laga fikiray, adduunyaa la qiimeeyey, kii adduunyada haystaa la qiimeynayaa maanta. Ka tacliinta ku fiican baa la qiimeynayaa, ka hantida badanna baa la qiimeynayaa, ka awoodda badanna baa la qiimeynayaa. Waxaasi xagga ilaahay wax socda maaha walaalayaa. Ilaahay bini aadamkan waxa ka dhexaysa ilaahay diin, cilaaqada ka dhexaysa waa diin weeyaan. Inay nolosheena ay timaado diin xaqiiqa alislaam, islaamnimada waxaa la doonaya inay ka buqata kashkan iyo laabteeda. Diintaasina markaa dadaal bay noogu baahan tahay, loo dadaalo, la barto oo laga shaqeeyo, sidaad culumtan maadiga aad ku dadaalaysaan aad u baranaysaan. Waliba noloshaadan dhan ee adduunyadaad waxay ku hagaagaysaa waa diinta weeyaan, maaha waxaana ku dadaalayna maaha. Tacliintan aad ku dadaalaysaan iyo nolosheeda iskuma xidho. Tacliinta aad ku dadaalaysid iyo arsaaqadaadu iskuma xidho. Haddii lagaa yidhaahdo wax soo baro, haddaad wax soo barato unbaad wax cuni, haddii lagaa yidhi qalad baa lagu sheegay, waa lagu soo qalday, qaladna waxaad ku dhiganaysaa. Qofka muslimka inuu wax barto lama diidano, waa la ogol yahay. Laakiin waxaanu arkaya inuu aamino lama ogolo haddana qof. Waxaanaad arkaysa una rumayn,
waanaad garataa ilaahay amarkiisa meesha socda. ilaahay arsaaqada isagaa qaybiyey, isagaa qadaray. 120 habeen ilmuhu caloosha hooyadii markuu ku jiray malag loo diro ruuxa kusoo afuuf. markaasuu malagi yidhaahda karun amuunsa malaba madhidii baa midkaa ka dhignaa isku noqonaya ilmahan. habeenkaasaa la qoraa ilmuhu wuxuu noqonayo ashaqiyun am saciid, ma mid liibaanay oo janno ku dambaynaya oo liiska aanu jannaha ma ku qornaa mise waa mid khasaaray oo naar ku dambaynaya, ilaahu noo sheeg. habeenkaasaa la qoraa buu nabigu sal alla slam. famal ajalu, goor buu dhimanayaa? baadhowda jibuuti ka soo duulay 3-4 maalmood markuu dhaa ka joogay buu dhaa ku dhinto shalay subaxdii baana lagu aasay uuna iska caafimaad tahay markuu reerkiisi iyo dalkiisi ka yimid. halkuu ku noolaa? halkuuse qabrigiisu ka badan yahay? halkuu ku noolaa? halkeese malaga la amray inuu ruuxda kaga qabto? ajashaaduna waa meel baynada. faman risqu, taafraade malaa'igtu ilaahay ay weydiiyaan waxaa ka mid a buu nebigu yidhi addoonkan intuu adduyada joogay inuu ka cunaya arsaaqadiisu waa intee? wuxuu cunaya. marka habeenkaasaa la qoray buu nebigu yihi afartaas, lab iyo dhidig midku noqon, ahlunnaar iyo ahlujanno midku noqon, ajashiisu halka uu ku dhimanayo, cimrigiisu intuu gaadhi, arsaaqadiisu inta ay noqon doonto. marka waxbarashadaada lama diidano, waa la ogol yahay inaad waxbarato aad waqtigaaga aad ka faa'iidaysataa, laakiin daahirka nolosha inaad aaminta maaha, waa inaad muslim baa tahay adigu. halka gaalada iyo muslimiinta ku kala weecdaan waa caqiidada weeyaan. cibaadata binu saamid radia allahu canhu, saxaabiga la odhan jiray yaa weynaaday, inankiisii baa kuyihi ama ila dardaaran oo adigan haddii toolo weynaadee, bal anigana dardaaran isii buuli oo ila dardaaran oo adigan dhimanaye. markaasuu waa hagaaga isfadhiisiyahan ila dardaaranka dardaarankaygana dhegaysta. markaasuu ku yidhi aaba inankaygii oo dhegayso buu ku yidhi si fiican ii dhegayso. xalaawata aliimaan, laa ilaaha ila allah, macaankayga maada dhamin ilaa aad garataa waxa kugu dhacay sina kuma seegan oo kuma garamareen, waxa ku dhaafee ku garamareenna sina kuguma dhaceen. hadalkaana aaba anuu iskama lihiye, nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan ka maqlay isaga oo leh ilaahay khalqigan markuu abuurayay shayga ugu horreeyay ilaahay uu abuuray qalam buu ahaa. markaasaa ilaahay qalamkii ku yidhi qor. markaasuu qalamkii yidhi yaa rabbi maxaan qoraa? markaasuu ilaahay ku yidhi maqaadiira kulla shay xataa taquuma saaca, ilaa saacadda qiyaamadu ay dhacayso waxaa adduunka ka dhici doono oo dhan qor baa la yidhi habeenka qalamka. intaad jiri, inta ubadeen dhali, ubadkaaga inta aflixi, inta nolosha ka dhici, inta hanuuni, inta caafimaadi, inta adiga dabadaa dhiman, inta adiga kurtaa dhiman, inta wanaagsanaan doonta, inta ba'naani doonta, xaaladaad ku dambayni doonto, faqriga halka inaad faqri noqonayso, inaad qani noqonayso. habeenkaasaa la qoray buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. markaasuu cibaadada ibnu saamid inankiisii buu ku yidhi caqiidadaasi annaga nebi maxamed baa nabaray buu yihi caqiidadaa waa tii nebi maxamed aan ka dhaxlay inaan aaminaa waxa nagu dhacaaya inuu yahay wax ilaahay qadaray oo sina aanan loo dhaafaynin. haddaad caqiidada adoo aanan qabin aad dhibatinna ogow naar baad ku dhacday buu ku yidhi. waa halka gaalka islaamka ku kala weecdaan. gaalku wuxuu leeyahy waxaana sidee igu dhaceen, muslimkana wuxuu leeyahay may waxaan waa maqaadiir xagga rabbiga ka timid oo waa iska qornayda soco buu leeyahay. halkaasaa ku kala duwanaha oo gaalada waxaa lagu yaqaanaa hadday in yar iyo waxay doonayaan ay waayaan way isdilayaan, laakiin muslimku isdili maayo. wuxuu leeyahay may maanta waa sidan, laakiin beri laga yaabaa ilaahay xaaladda inuu ii bedelo. maalin dhawaytaan ka akrinayay nabiyullaahi muusa calayhi salaam zamankiisii ayaa waxaa jiray islaam iyo oday xaas bay ahaayeen, laakiin dad sabool oo fuqaraaya bay ahaayeen, waxba ma haystaan haba yaraatee. islaantii baa ninkeyga ku tiri nebi muusa jooga la yidhi magaaladee toodu tagto aad weydiisid ilaahay inuu noo baryo sida si ka duwan ilaahay uu nolosha wax nooga bedelo. walaahi tala fiican baad soo jeedisay. ninkii baa nebi muuse u tegay calayhi salaam, kaas ugu sheegay nebi muuse ilaahay u baryo ilaaha wuxuu labadan addoon waa laba addoon oo wanaagsan, ilaaha xaaladoodan ka bedel buu xaalad fiican u bedel. oo faqriga iyo saboolnimada ayaa ku raagtay ka cabanayaane ilaaha bal ka saara. markaasaa ilaahay u soo jawaabay nebi muuse uli ducadii waan aqbalay, shafaacadaadii waan kaa aqbalay, una bishaaree maanta hadda laga bilaabo faqriga waan ka saaraynaa, waana barwaaqaynaynaa, laakiin barwaaqadaasi sanad keliya ku jiraya bas. sanad wixii ka dambeeya halkoogiiba kusoo dhacayaa. markaasuu nebi muuse u sheego wuxuu yidhi abshiru, ducadii ilaahay waa ii aqbalay, faqrigii waad ka baxaysaa, barwaaqa idii bilaabmaysaa, laakiin barwaaqadaasi waa sanad.
sanad wixii ka dambeeyayna abaartii iyo farqigii baad ku noqon doontaa. Isla markiiba barwaaqadii baa u bilaabatay. Waxay qaadaan bay ilaahay adduunyuu ka siiya, waxay dhaqaajiyaan ba u barakooba. Islaantiiba habeen habeenada ka mid ninkii ugu jiri warwaadisidooda durba sodigan adduunyadu dhex galay maaha. Warsoogii nebi muuse noo sheegay nagu yidhi maa waxaa sanad baad xaaladda ku jiraysaa, war xaaladdana ka faa'iidaysano. Markaasuu ku yidhi seen uga faa'iidaysanaa. Markaa bay tiri ixsaan badan ha samayno oo dadka fuqarada ha wax siino oo agoomaha hamala hanu dhisno oo dadka musaafiriinta han maaragtaanhan qababaalino sahaydooda ha siino. Si ilaahay tabaaraka watacaala maalinta inaguna ay nolosheenii hore ay ku noqonee faqrigii dib u noqono, dadku ay noo yidhaahdaan dadkaasi dad wanaagsan bay ahaayeen markay wax haysteen, ha la xiriiriyo, ha laga warayo, abaal bay sii dhiganayaan. Weliba waxay tiri magaalada dirida laga soo galayo aqal weyn oo qasri ah ka dhisno, dadka reemiiga magaalada danta u leh soo galaya aqallo ay ku soo nasdaan oo ay ku maydhaan oo cunto aan ugu diyaarino oo dhar aan ugu diyaarino oo iyagoo nastay oo qurux badan magaalada ha soo galaan. Markay magaalada ka sii baxayaana sahay dheerahoogii ay u geeyaan hanu sii dhigna bay tiri. Magaalada markaa laga baxayna oo toddoba xiilin baa loo bacnaa, ilin waa taqaanaa, hay weyn maaha, ilin waa reemiiga yaqaana. Wadooyinka lugta lagu sameeyo dadka cagtu ay samaystaan sidii bay dhacday. Sideed bilood baa dhacday way dhammaatay. Nebi Muusena uu sheeduu ka feeriyaa wuxuu leeyahy kuwan xoogaha sagaal bilood baa ayaa u dhammaato, saddex bilood baa u hadhay. Haddana uu eegaa sanadkiiba u buuxsamay, barwaaqadoodii ma naaqusmayna bal way sii ziyaaday. Sanad iyo laba bilood way sii ziyaaday, sanad iyo bad way sii ziyaaday, laba sano way sii barwaaqoobeen, saddex sano way sii barwaaqoobeen. Nebi Muuse calayhi salaam baa ilaahay u weydiiyey, wuxuu ku yidhi ilaa rasuuligii kuwa yidhi ma maaragtaan ee xaaladaa sanad unbay ku jirayaan, sanad wixii ka dambeeyana abaartii iyo faqrigii iyo xaaladii adkeyd bay ku noqonayaan. Sodigii yidhi ma markaasaa ilaahay yidhi addoommahaygii ayay toddoba albaab oo macruufa ay u fureeno aniguna dee ma iyagaan ka ixsaan liitaa ba ilahay yidhi, ana arsaaqadayda waan u siyaadiyey ba ilahay yidhi. Camalka wanaagsan ee qofka muuminka uu la yimaado iyo ducada muuminka uu la yimaado unba qadoo qadarka ilaahay celin karta. Bas xaaladeena adduunyada inay hagaagto haddaan doonayno, diin bay ku hagaagaysaa, wax kale kuma hagaagayso. Noloshan daahirkeega haddaan doonayno nolosha wanaagsan, waa in dadka muslimiintu ay diintooda danaystaan, ay diintooda qabsadaan.